بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن وحين كشري برنامج كني كبر حسابته أونلاين. إن وحينو إنه سعودي فكتريسين كوادراتي جسبرشنسك. حسيت إنه روح نشرحنا. إن كوادراتي جسبرشنسك إنه يقولين فورم كارين هذا AX سكوير بلس BX بلس C. ده نوع حينو براناي. يلا إلو أي وان تقابل كلوي سري. حسيت إنه حبرانا. iyadoo aad ay ka badan tahay 1/4 deen waxa la factorize 3x square plus 13x plus 4 waxaan isiriinaynaa arday 3x square plus 13x plus 4 hadii aad ay ka badato 1 aad hadii ay ka badato 1 en isiriin lama helay maxaan sameeynaa aadan ku furnaasiin oo dheheli mayno hada labada nambar marka la isku soo four nasiin marka la isku geeteeyna si dheheli mayno waxaan sameeynaa marka waxaan oranaynaa 3 ga ayaa lagu dhufanayaa 4 ka waxaan 3 times 4 baranaa waa 3x square plus 13x plus 3 times 4 waa imisa 12 labada number aan maxaan nahayeen aad iyo seed ayaa la isku soo dhufanayaa hadda waxaan oranaynaa labada number marka la isku dhufto 12 marka la isku geeyo la kala gooyo 13 baranaa okay and maxaa 12 nasiya they want you 25 nasiya why is 66 sort 62 sort kana hor maayantay and maxayna soo baranay labadan bahday balaas yihiin labada isirba balaas fa la qaadanay dadna miisaan ma marka labadan isii soo keyay waa 13 kii waa ka 65 labadan isku dhufta 1 times 12 waa 12 hadda waxaan maxayna sameeynaa marka imika aadi 1 bay ka badanta sadadad waxaan sameeynaa x square ka lagu kala jirina mid kaasan ku dhufayna mid kaasa ku dhufan marka hore waxaan u leeyahay x plus 1 iyo x plus 12 inuu leeyahay deedo kan x to credit ma aha maxaa meeshii yaala 3 baad la socdo marka hore garuhu 1 ka bato en x square waxaan ku kala labada isirba ku kala dhufanayna labada isirba kan ku kala dhufano mid waxaan ku xirnaa ka horeeyo group ee ku dhiganaa weyn isirina midna waxaan ku xirnaa ka u dambeeya oo group ee ku dhiganaa weyn isirina markaas weynaa isirina okay hadaba maxay haysanay x iyo waxaan haysanaa halka aan noogu qoro waxaan haysanaa x 1 iyo 12 in hele ka x ku dhufan loo x uu noqonayaa kan x ku dhufo hadaba waxaan sameeynaa arday intaas waxa la eegtay malbanaya n 12 ka san soo qaadayna ama 1 ka soo qaadayna kan aan ku xidhanno ka hadalay ka dumaan ku xidhanno waxaan unaya 3x square plus 12 x group ka dhigana waxaan qaadanay labiyo tan kuma qaadan maxay noqday x oo 1 x ba x bay noqday hadaba x 12 kan lagu xiray maaye original kiiba lagu xiray 12 kan waxayna ku salaaxanay inaan isirada helo labada isiran halay mid waa 12 x bay noqday waa x 12 kan waxaan ku xidhnay kii horay x sana waxaan ku xidhnaa ka dambay original ka marka 12 kii sagal horay waan qaadanay soo ma en maxaa hadaba kani calaamadiisu waa plus halka plus bulana hadii minus tahay minus bulana waxa hadana marka x ka hor ka u dambeeyo maxay waa 4 en intaas waxa ino leegtay labada common factor ka wada saar labada hadii common factor ka wada saarna maxay ino soo baxay ka wada baxay 3x ba ka wada baxay ka 3x soo qayb hayaa 3x soo qayb x bay noqon haray hagaana 3x soo qaybiyo 4 bay noqon haray labada isir ka wada baxo aan 1 ahayn ma jiro 1 ku dhamaan tirooyinka dhan common factor buu yahay waa baan ka saarnaa marka x wanu qayb waa x soo 4 wanu qayb waa 4 en labadaasi markay isku mid noqdaan waxaynu ogaanay jawaabta inay sax tahay ma calaamadaha waa in labadaas isku mid noqdaan deedna maxaynu sameynaynaa labada dibadda waxa soo xirnaa marka maxay imka 3x plus 1 baan oranayaa labadana mid baan ka soo qaadanayaa marka waxaan oranayaa x plus 4 baan oranayaa marka labadaas markay isku mid noqdaanba labadaas markay isku mid noqdaanba jawaabtu waa sax labada dibadda baa isku soo xirin labadana mid baa ka soo qaadanay labada marka la isku dhufto maxaa soo baxaya marka 3x square plus 13x plus 4 xagga calaamadaha noqoto calaamadaha insha Allah kuwi horum bad xisaabsan saamo oo waxaan soo dhiganay 4 marxaladood bin tusaale hore soo dhiganay tusaale hore soo akhriyaysan hadii baashu maxaan lahaa form halka badatana saas loo isiriyay iyadoo isleegana way nagu soo socotaa insha Allah iyada isla gina wada saari doona waliba hadii ay raado marka waxaan sameynaysaa
casharada isku soo xira markaad casharka daawato waxaad samayn kartaa subscribesi jeliskayarna ku dhufo casharada dambe la duuba waxay kusoo geli doonaa si taxana marka soo casharka la duuba tusbinsha lagu soo geli doonaa kolley waa channel aan ugu talagalay inay ardayda soomaaliyeed ka faa'iidaystaan oo ay bal u noqdaan maxaanada reference markay iskuuladii meelo wax kusoo dhigtaan ay tixraac ka heli karaan casharada ugu fudud aan ugu fududayna insha allah intay marka xigta kulmi doono waa maxamed cali aanad leh asalaamu calaykum waraxmatullah.